wax ka yar 8 saacadood iyadoo ay ka dhiman tahay doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa socda geelanka iyo isbeebreebka kama dambaysta ah ee guusha lagu kala ridanayo mucaaradka ayaa isticmaalaya codkooda kama dambaysta ah ee ay ku cadeynayaan sababaha aan loogu codayn karin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi markale dhinaca muhaafidka si kama muuqdo dhaqdhaqaaq xoogan oo wax iska caabin ah ama si ay ku difaacanayaan codadkooda haddaba maxay yihiin awoodaha aamusan ee uu isticmaalayo madaxweyne Biixi iyo isku halaynta uu qaba dhinaca mucaaradkuse maxay yihiin qorshayaasha ay ku geelamayaan ee guusha ku difaacanayaan saacadaha ugu dambeeya warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa kulmiye ayaa isticmaalayay awoodo aamusan labadii bilood ee ugu dambeysay iyagoo aan samaynin wax olole iyo kampeyn ah may gelin heshiisyo warbaahineed iyo kuwa madax dhaqameedka wax dhaqaaleyana kuma ay bixin sida mucaaradka oo kale ilaa iyo haatanna waxaa jirta cabsida keenaysa inay mucaaradku isticmaalaan codadkooda kama dambaysta iyagoo ka digaya in la siiyo madaxweyne Biixi codadka dad badan ayaa isweydiinaya sababta lagu taageersan yahay madaxweyne Biixi ilaa iyo haatan iyo waxa ay ku doonayaan dadku inay mar labaad ku doortaan iyadoo xisbiga kulmiye difaaca qaranimada iyo aqoonsi caalami ah oo uu ku ballanqaaday mooye wax kale oo uu dadka u qabanayo aan u sheegin albaabka difaaca qaranimada ayaa ka xidhan xisbiga kulmiye maadaama uu guuldarrooyin waaweyn uu sababay saddexdii sanadood ee ugu dambeysay kuwaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo bariga Soomaaliland saddexda gobol ee Sanaag, Sool iyo Togdheer ayaa isu bedelay furimo colaadeed iyadoo ay shacabku hubeysan yihiin ciidamo yeesheen oo tignico ay iibsanayaan tanina waa sabab kale oo muujinaysa hoos u dhac nabadgelyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo halkii ay gaadhay oo ay u muuqanayso ama si ay dadka qaar ku qiimeynayaan in la marayo 1919 halka ay aragtiyo kuwa ka soo horjeedaana aaminsan yihiin Soomaaliland inanay maanta jirteen haddii aanu madaxweyne Biixi talada hayn saddexdii sanadood ee ugu dambeysay ahayn nin adkaysan leh oo go'aankiisu adag yahay ka soo horjeeda cadowga Soomaaliland oo u daran badbaadiyay qaranimada iyo magacii ay Soomaaliland lahayd heerkii ugu sarreysay gaadhsiiyay marka la eego dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo maanta meel walba laga hadal hayo jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan cid badani hore u aqoon inuu yahay madaxweynaha ugu mudan ee mar kale la dooran karo cadowga Soomaalilandna ka gacan sarreynaya waa aragtiyo iska hor imanaya oo ay shacabka reer Soomaaliland kala aaminsan yihiin mucaaradka ayaa mid doonaya inay sarreyso halka ay muxaafidkuna doonayaan tan iyaga u wanaagsan inay sarreyso qorshaha mucaaradka ee kama dambaysta ah ayaa ah in la waasiyo cod kasta oo uu haysto madaxweyne Biixi lagula hirdamo gobollada galbeedka oo uu ku awood badan yahay ilaa iyo haatan xisbiga kulmiye gobolka awdal oo guusha go'aaminaya ayaana geelan kama dambaysii uu ka dhacayaa 8:40 ee aynu ku guda jirno ee ka dhiman inta ay dadku saraaduuqda codka ku guraya gobollada bariga ah ayay si weyn ugu xoogan yihiin mucaaradku sida oo kalena ay isku halayn weyn ka qaba waxaana ay aaminsan yihiin codadka ugu badan inay ka helayaan Sanaag, Sool iyo Togdheer waxaana ay kula geelamayaan saddexda gobol ee galbeedka Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa barkan 600,000 cod oo yaala labada gobol ee isku xiga ee Maroodi Jeex iyo Saaxiib iyadoo aanu cidna waxba uga qoontayn hase yeeshee la filayo inay mucaaradku ka heli doonaan waxaan badnayn labada dhinacba waxa ay isu adeegsanayaan dhacdooyinkii ku taxnaa sooyaalkooda ee aanay jeclaysanaynin dhagaha dadka reer Soomaaliland kuwaasi oo abuuraya xamaasad weyn shacabkuna ay ku go'aaminayaan qofka ay gacantiisa sarreysiin doonaan xildheerayaasha siyaasadda oo doorasa ayaa barbaro ka dhigaya labadan dhinac ee ku hirdamaya siyaasadda Soomaaliland saacadihii ugu dambeysay madaxweyne Biixi ayaa si weyn laysu weydiinayaa iyo xisbigiisa mucaaradka awoodda qarsoon ee ay isticmaalayaan maadaama oo aanay wadinin dadaallo firfircoon oo sida kuwa mucaaradka oo kale ah ama si aanay isticmaalaynin codkii kama dambaysta ahaa ee ay ku kasban lahaayeen inay guulaystaan 13 November.